iskaashatada gaadiidlayda ee ciidda keenta magaalada Hargeysa oo maanta warbaahinta la hadlay waxay cabasho ka muujiyeen wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland iyo dad ay sheegeen inay ka hor istaageen goobaha ay ciidda ka soo guri jireen. Sidoo kalena iskaashatadani waxay sheegeen in lacago sharci darro laga qaado, iyagoona baaq u diray xukuumadda Soomaaliland iyo laamaha dowladda ee ay arrintoodan khusayso. Halka waxaanu ka hadlaynaa gaadiidkan meesha tuban ee aad arkaysaan oo qabo cabasho. Gaadiidku waa gaadiidkii caasimadda ka shaqeynayay. Wuxuu wax ka soo qaadi jiray materiyanka dooxiyada Hargeysa, dooxiyadaas oo ugu yaraanka ugu yari 40 kilomitir 5 iyo 30 kilomitir meelaha jira, dooxiyadaas oo aan ahayn kuwii biyaalaha, kuwii dhibaatadu loo diiday in lasoo xidhxidho gaadiidkan iyadoo oon wax wargelina aanan qabin. Gaadiidka maamul leh, iskaashato leh, jirta la cashuuro loog yahay ayaa si lama filaana looga soo xidhxidhay shalayto dooxa la yidhaahdo waddada dhagax guure ama aan yidhaahdaba gobli. Sidaa awoodeed markii si amar la'aan ayaa loo soo xidhxidhay saldhigga ayuun baanu ku war helay iyagoo gaadiidku ku jira qayb badidood. Marka dowladdiida waa dowladdayadii xadhigga waa lasoo raacayaa, waa lagu soo dacweyn karaa, aadna waxba dacweyn kartaa. Sidaas awoodeed ayaa meesha isugu kaaya keentay in aanu nimaadno halkii dee hawshu lagu soo xidhxidhay. Maamulka badidiisa waa is aragnay, waxyaabaha aan ka wada hadlay waxaanu harsanay labaduba waa jiraan cabasho iyo duwacaynka. Gaadiidkii caasimadda oo aanu shaqeyno oo cashuur nooc walbana laga hayo 2022 soo socota cashuurteedii waa nalaga qaaday meel dowladdu horay dooxiyo noogu cayintay tirsan ay tiri goobaha meel aan ahayn waxba kama qaadi kartaan, annagoo goobihii ku jira oo aan meel kale tegin ayaa nala soo qabqabtay, nalala soo xidhxidha oo aanan xadka ka bixin intii hore ee aynoo naloo calaamadiyey doox biyale iyo mid beerle midnaba aanan tegin, ganaaxyo aanan galabsanna nalaga qaado. Dee dowladda waxaanu sharaftale ka codsanaynaa in gaadiidka cashuurta mid wadamarin, mid dowlad hooso, mid kastaba sanad walba laga qadimayo ee boonooyinkoodi saa ugu wada dhegsan yihiin, haddana tacadi iyo ganaax iyo cagajugleyn iyo xidhis maalin kastaba nalagu hayo in aanan ku jiri karin ee ay dowladdu mid sare iyo mid hooseba ay gaadiidka hoos soo eeg. Waxaa laydinku soo xidhay dooxyadanad gashanood ciidda ka qaadeen. Dooxyada gaadhigu wuxuu tegay waa inuu ciidda qaado. Waxaanu dhoox biyale miyaanu tagnay iyo mid beerle maya, kanaad hoos u qodeen. Ciidda haddaan hoos loo qodin wax kaloo la saari karaa ma jiro. Ganaaxaasood bixisaan mooyaane laydinsiideen maayo waayo ganaaxa maxaanu ku mutaysaban nabaanu nidhi waraaqii sharciga ee horey dowladdu na siisay. Dooxyaday noo fasaxday miyaanu ka baxnay xadkii maya, haddana waa nala diidan iyadoo lacagtana laga qaado mayan gaadiidka noo fasaxay. Wasaaradda deegaanka weeyaan baabuurtii dhuxushna way shaqaynaysaa, cidila hadlimayso oo dhuxushu waa la soo gubayaa, kuwii ciidana dowlad wasaaraddii deegaanka way xidhxidhaysaa. Baabuurta halkan taagan waa iskaashatadii Marooda Sheekh, gaadiidkeedii oo dhan ba halkan ku dhan. Marka waxa weeye anagu arrintani mar iyo laba toora maaha, walba way na haysatay. Laakiin maanta sida sharci darrada ee lagu soo xidhay baabuurta iyagoo oo raran tacliimalmuslimiinka halkaa taagnaa labada habeen ayaanu ka hadlaynaa. Imikii haatana waxa weeyaan nalama sii wax arrina oon ku noqono oon dooxyada ku tagno. Waxa weeyaan ganaax la iska qaada iyo waxaan keen qiibama leh. Future-ka wanaagsan lagu shaqeynayaan anagu doonayna inaan barta ka dhaaqno. Haddaanu halan ka dhaaqnana wax dooxoon tagina ma jirtay wasaaradda isku shubayna oo magaalada aanu kala xidhina. Waayo waxa weeyaan dee cunahana la qabtay, nin cunaha la qabtayna. Waxa weeyaan sharcigaanu ilaalinayna iyo waxtarkaanu diyaarka la ahayn. Gaadiidkan wuxuu diyaar u ahaa wixii dowladdu ka dalbato uu qabto. Wixii manaafacaadana dowladda ka helana uu ka helo, wixii waxtarana diyaar baan u lahay. Intaasoo gaadiida joogta 500 gaadiida jooga ama dhowr kun gaadiida noqosa intaa in lagno ay maqan tahay. Marka waxa weeyaan dowladda waxaan ku codsanaynaa baabuurta nidaamkeedu inuu sax noqdo oo naan dadka reemiyiga iyo imika waxa uu sii wacan nimanka maamulka ku jira qaar ka mid ah oo aan u garanayo beereleya ayaa arrinkan dabagalay. Reemiyiga adeegsaday wasaaraddan adeegsaday wasaaradda oo walba imaanayna 5 kun sannadood baa la guriyay ciidda. Marka maanta waxaan ka ciyay ma magaaladii baa gaadhi dooxay waa sidee ma kii dooxa lahaaba ayaa wax laga dhigay oo wasiir laga dhigay. Tagnayn in guddiga hoos ku dhafan aanu ka tagnay nala diray anagoo baabuurta ka hadlaynaya arrinkan. Waxay nagu yidhaahaan dhulkii beerihii bay baabiiyeen, dhul bay qodeen, ciid bay gureen. Waxa weeye kii dhuxusha gurayay waa ka guraya anagu ciidda demaga caasimada la dhisaa. Caasimaduna kama maaranto dowlad iyo shicibba, ciid kama maaranto. Waxa weeye haddii dowladdu leedahay ayaan wax ciidda la keenin Hargeysana waanu iska deyntay baabuurta ama la iska xaraashay ama Itoobiya laga iibiyey. Haddii dowladdu da ciiddi sidan awl loo guraynay ay noogu ogoshayna dad badan baa ku nool waxaan dadka jaadka ku nool in ka badan baa ku nool oo xalaala oo xoogsata ah. Xaaraanta jaadka inta ka masaarifsataba waa tala daayey ciidda lama hadasho. Baabuurta xaraasha ku shaqeysanaysa magaaladiina dhisasee dalkii wax u qabanaysa. Dowladdu haddayna dalbatana diyaarka aanu nahay
waxaan ku ciida hadaan la soo qaadin dawladdana ashuur ma heliso ashuurna way naga qaataa sida ay nimanka horo sheegan dooxiya cayimana waana la siiyay kuina la siiyay baan la dabayn baabuurti lagu soo xirxiray ma garanaysa waxa weeyaan markaa anagu waxaan doonaynaa inaan wadankaba ka tirsanayn iyo inaan wadanka ka tirsan saddexa ma garatay maanta ku saddexa waxa weeyaan markaa dee warcad baan dawladda ka doonaynaa oo ayn wadana marso maanta anagoo cashuur bixino wax walba bixino haddana anagoo wadooyinkeedii ku adkaysanay oo kaabanada baabuurta daba sidna oona waxba nagu soo celin inay haddana halkii aan bariiska uga doonayna ayaga ugu shaqaynaynay ee meel walba ay nagu caqabaday Cabdi Jabaar Maxamed Xuseen Telefishinka Eryal Hargaysa.